nadifo udafaraha wa salaman tahayi Wagul wa wijene Wa an ka amaan tagaadin nadiif wa la ambaari banaanta suutay yaqiin wa la mun qoray wa anaya ma ambaarin kama tagayna waan leena waxna waxa kuleenahay dowlad gaadi hore tariiq ay martay wax ka bedel hadda soo gasho wa ka bedel baan kuleenahay wa ka bedelaysa noqoto dowlad go'aankeeda adi aad leedahay adi aan lagugu xukumin ninkii wasiirka ay wax leeyahay hadii uu qabiil kasta ka dhashay haddaad doonta qalkaagina ku dhufato ee ummadda wax ka hadlay waxa lagugu harso taa waxay tahay dowladdiisa muuse xukumin maa baan sheegnaa wa waxyaalaha nolaga hasa ka mid tah somali gara marka mucaarad saasi la leeyay waxaan ku leenahay masaakiintaad u roonayd baan baan sheegnaa agoontaad u roonayd dhegtaad u dii jirtay mucaaradtaan baad dii jirtay dadka isagaa hadalkiisu igu fiicnaa inuu uga dhumaankaya waa farxad waxa hadalkii aan diyaarsaday inuu iga dhumaanka yaabe gabdhaha reer cali afkoodaan ku hadlayaa nadiif wuxuu qabtay wax hadda la sheegsheegahay ma aha wax la koobi karana ma aha kursigaa inuu naga dhumin nin walba ku tartamahayo falankeeda inaan qabanno unbaan meeshan isugu imaana nadiifna waa nin bihina garaada nadiifa waa lagu qaaday bihina garaad ahaan baa lagu qaaday wixii kale waa iska been weeyo annaga ilaahay aan ka cabsoonno ballanti aan qaadnayna aan ka soo baxno ballanta aan ka soo baxno naagaha ballanta way ka soo baxayaan ninkan waan qaadnay bihina garaad baa nahay nadiifo waan ku qaadnay bihina garaad baa nahay cawliyahan baan kuula tegaynaa ogaadeen baan kuula tegaynaa islaam baan kuula tegaynaa gaaladii uu qarijee la sheegayaan kuula tegaynaa adigana soco fadhiga ha fariisanin adiga laftigaada waa lagu jecel yahay waa lagu jecel yahay keliya ha u fariisanin waa inaad socotaa oo fadhiyaasha aad samaysaa oo aad tagtaa oo meel walba aad tagta anaa de ra'yigaygaan ka hadlayaa laakiin nadiifow waan ku qaadnay gabdhaha waxay leeyihiin markaan idhi nadiif ninka ugu horreeya u duceeyeyna waan ahaa ruujis baa nooga khudbeeyey haamay baa nooga khudbeeyey ilaahay baan u baryay ilaahayna wuu guuleeyey hadda macnay waxbaan kaa sheegay maanta waan ku qaadnay laakiin waxaan kaa baryay inaada berinin sacadnin dee aada noqonin sidii shalay aada noqotay aada noqonin waxaan rabaa inaadan dhawana aada noqonin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddii mudane aabeed madal ku weydiisa moodkii gabaatiga tolkaa lagu maweeya waxoogaaga shilimaadkii maart hadduu kugu mucaarado inaad yarad muhiibsiis wax mashaakida ceeba waa marow la-aanteeda muraadkiisa waa usahal ninkii muuga foobsado goortaad madyaha keento iyo sidig madiixaysa in haddiiba meher kugu dhici muranla weeyaane dabadeed makaan loo dhisay aqal marin weyna ayadaa maktabadaale iyo in muune iyo khayre adaa nagu manaystay allow nadiifa naga qaadi way horta afarto iyo shanto aan ka badnayn inaan horta ku mashquulaba ma ahayn raggan waa isloogna annaga haddaan reer calinah waxaa loo yar wareegahay dad xoogaa inta laga bayrol ku jiri iyo wax kale asagana waxyaalo kale u muuqdaan iyo waxaasaa waxay damceen reer cali meel dabagedina tiina waan ka diidnay annaga reer cali haddaana cawliyahan baan nahay meeshuu cawliyahan maray ilaahay nagama duwo lamana shigshigahayo xanna ma aha wax laga qarinahayana ma jiro waa dhaar iyo dhulmahante duqaasna adagoona inta ka xambaarin kama tegayno salaadana waa sidaas sheekada intaasaan kusoo gabagabaynaynaa haddee wax kaloo kasii hadallama political slogan waana badan iga qaada midda ugu dambayso oo aan rab waxawaay markaan siyaasi leeyahay bulshada bulshada ka dhalatay waqti moderna waa la joogaa oo waa la hormaray in bulshadaada aad ku qamaarto mase aad ka dhigto waxba yahow waa laga fiican maxaa dadka hadaad ka dhadhacsinayso wax maskaxda ay qaadan karin waa shay cajiib mogt haddaad dhahdo anaa kan ah anaa kuus waa waxaan soconayn marnaba
dadkan ay tuwada wixii waan fahmayna kooraan waxaan u maleeynaa la dhacay waa wax wadanka guud ka dhacay kooraad labatan iyo intaas oo gambar ba la jahawareeri waan og wadankan bay ka dhacay haday socotaaba ha koox baa lagu daba gadinaa meel qaar haddana saacadan marka dadkeed oo la imaato gambarka nadiif baa la dhacay anaka waxaan ina sheegi nadiif kaneeto doqonka ila sheegahay ee cilmi la'aanta ila sheegahay haddii gol iyo goof buu noo buuxiye ku cilmi leh oo waxba keenaynin masaakiintu way dhamaanaysaa runtii aniga kula hadlay runtii kuma sheegina midda kale ani doorasho waan soo maray waanu istaagay gambarka madowgaashay inta waxaan malintay inta taatin baan tagnaa waan ka soo dhacay dowladda nadiif waxba kama helin laakiin waxaan ku noolaa kiik ani 822 wuxuu yiri anigu nadiif anigu waan necbanahay laakiin isha ii muuqata ummadda ilaahay baaba iska jeclaata anoo rabin buuba iska soo geliya ina isdhiibi doonaan umaleen buu yiri kodhow waana wax jiro marka waxaa waay waxaa la yidhaahday ilaahay markuu qof uu jeclaado oo adduunyada joogo jibriil buu u sheegayaa jibriil buu wuxuu dhahayaa waa jeclaada ninkaa jeclaw jibriil malaa'igtii buu u sheegay malaa'igtii waxay u soo dejinaysaa ummaddii yaa loo soo dejin intan ummad ee gaal ee muslim ba nadiif leh ee waxaan dhihi lahaa wax kale maaha ummadda ilaahay sabadaa laga jecel yahay marka haddiiba la jecel yahay waxaan u malaynayaa insha allahu sidaan rabno ee hadda maanta iskugu imaanayno noqon doonta biillahi kariim raacali baa la hadli raacaliyow isma xukuntiin odayaal baan qabnaa mutacallam baan qabnaa laakiin dad intuu meel fariisto isxukumi kara oo xukunkooda go-aan meel ku gaari kara ma aha cilaanka kale wax laga duwanin ma garanay baraar wiil raa afgaaba dibadda ka imaaday sabab kale umu imaanayna wuxuu u imaaday inuu doorashada u istaago 2022 gabana inuu u istaago raa afgaab inta dabay ahayn way fariisteen go-aan bay gaareen diyaaraddu ku noqaa la yiri ninka asaga baa noqda diyaaraddu ku noqda anaga maxaa naga dubay annaka waxaa naga dubay maxaa waay waa nin baa imaani hadda ninkan mushimee socdo socaa la yiri run ahaantii raacali baana socod dhahe mutacallamkiisi iyo odaygiisi wula firistay iskamuu bilaabin kambeyn iskamuu bilaabin soo dhib kale oo jira mara dhibka horta annaka dhahanada raacali waana nasiib darro hadda inaan laba meel aan ku kala qaybsannahay marka arrimaha hadallada xuxunne aan ka soo noqonno haddii aan dhahno maanta raacali baanoo meel baan maraynaa meelna ma mari karna been waay ummaddii ilaahay iyo sagaal ka dhabay cowlahan meeshay marto unbaan maraynaa marka ana waxaan ku talin lahaa dadka walaalahan ah ee hadda dhinac jiro sidii af wanaagsan iyo ehelnimo iyo walaalnimo si ol iyo ixtiraam leh loogu tegi lahaa laguna soo dhaweysan lahaa oo mid raacali ah midkoo aan u noqon lahayn sidaasaan ku talinaya aniga sidaa ayadaa ha laga shaqeeyo bismillaahi raxmaan raxiim Declaration that this declaration is made in Garissa on this day, Thursday 21st January 2021. This declaration is made after meeting us by us elders, elected ulema, as well as youth, women, representative, all the sub-clans of Ray Ali clan. We declare our ulema's endorsement for Governor Nathif Jama to be the sole candidate and flag bearer of the Aulihan community for the gubernatorial seat for the 2022 election, inshallah. We make this endorsement in the interest of the larger Aulihan community and the people of Garissa County in general. In making this declaration, we make solemn request to all other persons who have shown interest in the seat of vacate their ambition for now and give support to Mr. Nadif. In making this declaration, we call on all the other Aulihan subclans to support our endorsement of Mr. Nadif as the sole Aulihan candidate for the gubernatorial seat for 2022.
In making this declaration, we make humble request to the people of Garissa County at large to support Mr. Nathif for his 2022 gubernatorial bid. Wallahu waliul tawfiq. Arintan oo security ga oo soo noqotay oo hadda noo dhaxayso anaga iyo isyolo anigu arintaas wax badan ma hadda aan ku dhex jiray halkeeda aan waxaan u arkaa ama dibkooda horta inuu yahay dib siyaasi ah oo siyaasiin ay ka dambeeyaan maxay leh haday tahay xuduud hadda anaga iyo nimankan walaalaheen booranta boqolalaala salaan aan jiraan ahaan jirnay waligeen xuduud isku ma dagaalamin marka wax kan waa arin oo siyaasiin ay ka dambeeyaan waxaan codsaday haddana codsanayaa in anaga iyo siyaasiinta isyolo aan wada fadhiisana oo si sax ah u wada hadalna waliba ayadoo ay nala jirin dawlad in anaga kaliya wada hadalno oo waxyaabahan aan islaaf garanno waa mid arinta kale waa Garissa Garissa hadda dibka ka taaga waa la wada garan dad waxaa jira hub la wareega hayaan oo maalin kasta meel qac ka siin hayaan oo dadka isku dir hayaan oo dhibaato weyn abuur hayaan dibkaasna ma yaraanayo mana si yaraanayo haddii dadkaneyto aan hubka laga qaadin marka mid Garissa ayada waxaan leeyahay waa in hubki la qaadaa dadka waa in hubka laga aruuriyo oo dawladda Garissa dawladda systemka security ee Garissa ka dhisan waxaan la hadlayaa waa regional commissionerka county commissionerka intelligence-ka iyo dadka Garissa madaxda dawladda dhexe oo ayaga ay khaas ku tahay in hubka wax ay ka qabtaan shaqada ka qabsadaan dadka hubka haya waa in hubka qaadaan hadii kale ahayn dhibaatada way sii weynaan kartaa culays badan oo aan xal u helin way keeni kartaa intaasna waxaan leeyahay dawladda dhexe waana ka shaqeynaynaa sida hawshaasi ay tahay ayada ah ay muxuu ahaa wax loo qaban lahaa waad mahadsantiin.